qorshaha kale furfurka deegaamada somalilan ee ay adeegsanayaan madaxdhaqameedka magaalada laascaanooda ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambaysay u muuqday waxaana uu qeyb muhiima ka ahaa halganka ay doonayaan inay gacanta somalilan kaga saaraan gobolka sool garaad jaamac garaad cali ayaa beelaha somalilan dega soo dhoweystay qaarkood halka uu qaar kalena sheegay inay bartilmaameed u yihiin dhinaca kale deegaamadooda ayaa si isira isugu soo habar wacanayay kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambaysay kusoo shubmayay magaalada laascaanood shacabka somalilan ma fahamsan yihiin qorshaha kani ka dhanka ah midnimada iyo wadajirka somalilan saddex qodob oo aanu hindisahani u guulaysanayn ayaynu warbixinteennan kusoo koobayn garaad jaamac garaad ismaaciil oo majaraha u haya ujeedooyinka kala duwan ee wakhtigan xaadirka ah ku herdamaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxa uu diyaariyey qorshe ka dhan ah wadajirka iyo iskuduubnida shacabka somalilan kaasi oo uu beelaha qaarna ku dhowaysanayo sida oo kale qaar kalena uu sheegayo inay isaga bartilmaameed u yihiin fariimaha deegaamada somalilan lagu kala soocayo ayaana mudooyinkii ugu dambeysay iskasoo daba dhacayay iyago oo ka imanaya magaalada laascaanood waxaase barbar socotay oo noqotay qodobka qorshahan ragaadiyey ee uu u suurtogeli waayey isu habarwacasho deegaan ahaana kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ay kusoo shubmayeen magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool ciidamo kala duwan iyaga oo ka kala imanayay magaalooyin fogfog oo wakhtigan xaadirka ah aan waxba la wadaagin gobolka sool marka loo eego dhulahaan tanina waxa ay noqotay fariin digniina oo ay shacabka somalilan heleen iyaga oo isku duubnidooda iyo wadajirkooda sii adkaystay markii ay arkeen meesha ay xaaladu marayso qodobka labaad ayaa ah hadalada garaad jaamac garaad cali oo iska hor imanayay kuwaasi oo mararka qaarkood ay dhacaysay deegaamada gobolka sool iyo degmada buu hoodle la dega oo uu hore u duray inuu soo dhoweysto islamarkaana u sheego inanay qayb ka noqon xasilinta magaalada laascaanood ay muddooyinkii ugu dambeysay ka wadeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan hadallada isku markhaati furaaya ee da'ha ka rogaaya qalbigiisa waxaa ku jira garaad jaamac garaad cali ayaana keenay shacabka somalilan inay fahmaan ujeedada uu leeyahay inay tahay sidii uu uga saari lahaa gacanta somalilan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool hase ahaatee jacayl iyo dhawaansho uu u qabo qaar ka mida deegaamada somalilan aanay jirin qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya shacabka jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa ay fahmeen in qadiyaddaah iyo jiritaanka jamhuuriyadda somalilan wakhtigan xaadirka aa mudan tahay in meel looga soo wada jeesto taasina waxa ay soo dedejisay midnimo hor leh iyo wixii ay iyagu ku kala duwanaayeen inay dhinacu duwaan sida oo kalena waxay caqabadku noqotay qorshihii ay lahaayeen deegaamada bariga sool waxaana guud ahaanba soo gebagaboobay beer dulucsigii iyo hindisihii uu lahaa ganaad jaamac ganaad caliyh oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korhka khidmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed